مدحوينها دولد قبلات كبونت لان سعيد عبد الله الدنيا يا قصري قم مدحتو يدا دولد قبلات كاسية مقالة قرو ويكو قابلي حبنو كسو عدو يقود قاد دورشو ينكهير فضر علي وهو قامنا يقدوميها قد قاسي محمد حسن عرو قدوميها قد قاد دورشو ينكهير فضر علي يا وقهرين مدحوين سعيد عبد الله الدنيا يقود اهام بدولد قبلات كاسي بونت لان بلشادة كردقان قن اقوهم بليي قبشادة دورشادي قلياشة ديگانكا هل قفيو هل عود ee ka dhacday deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland gaar ahaan degmooyinka Ufayn Qardho iyo Eelo ka tirsan maamulkaasi Puntland kulanka ayaa inta uu socday waxa diirada lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya inkasta oo ay soo gabagabeen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligan la aadiyo doorashooyinka golaha shacabka iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinkaasi gudiga doorashooyinka ayaa madaxweyne Dani oga mahad celiyay sida uu mar walba ugu taagan yahay qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana ay ku bogaadiyeen inuu sii wado howlaha uu ka hayo maamulkaasi kulanka ayaa inta uu socday waxa qayb ka ahaa gudiga doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland SID iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya